waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa deegaanka Wargalo. Wargalo waxay qiyaasaan u jirtaa 60 kiilomitir caasimadda gobolka Mudug. Socdaal ayaa halkaas ku soo gaaray si aan ugu kuurgalo taariikhda deegaanka Wargalo, ayaana ah deegaan qadiimi ah oo leh taariikh dhigaaleed oo cajiib ah. Sidee ayuu ku baxay oraahda Wargalo caanka ku tahay ee ah Wargalo unfa ku deg ama orod ku dhaaf? Cabdiraxmaan Nuur Afrax oo ku magac dheer Master Unfe, oo ah mulkilaha maqaayadda ahna shaqsiga Wargalo iyo geyiga Soomaaliya taariikh ku leh, ayaa inooga warbixiyay sida ay ku baxday oraahdaas. Waxaa maanta la joogaa Cabdiraxmaan Nuur Afrax Daa'uud oo ku magac dheer Master Unfe. Soo dhowow, aad iyo aad u faraxsan oo maanta nasiib aad yeeshay. Waxaan joogaa Wargalo, waxaana la kulmay oo Ilaahayna cimrigeena wada kulansiiyey Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Master Unfe. Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Master Unfe, horta nasiibkay weeye, maantana maqaayadiisa ayaa fadhiya. Taariikh waxaa dhacday Master Unfe, oo adiga weliba laftirkaaga astaanta aad ka mid tahay aad tahay. Taariikhdaas oo ah Wargalo ama Unfe ku deg ama orod laagma, mar taariikhdaas? Taariikhdaas waxay ahayd niman dhalinyaro oo Sacuudiya ka yimid oo laba qolo ah waa Sacuudi oo Sacad iyo Isaaq ah baa waxay ka yimaadeen meesha la yiraahdo Hargeysa. Halkan bay ugu yimaadeen, gaari la'aan baa ku dhacday. Nimanta waxaan ahaayeen todoba bari baa haysteed, bari baa hayeen, maanta maan gaari saaro waa tageen, hobyay tageen. Hobyay markay tageen baa haddii alla ku soo laabteen waxay soo mareen Gawaan, waxay soo mareen Wasil, waxay soo mareen Ceelguula, waxay soo mareen Galka, waxay soo mareen Wargalo, waxay soo mareen Bicol, kaxayay galeen. Subaxii gaarkay markay galeen oo ay waraa maqaad ka warcadeen baa niman yaqaana u yimaadeen. ama unfa ku deg ama orod ku maro marka ninkaas gurayga oo abwaanka ayaa macnaha adiga hadalka shaki yeelanay oo waadaba uu soo laabto masan markii warkii horese warka uu bixiyey waxay ku bixiyey ragiga xaya baa la kulmay lagu hadan waa gartay kadibna soo laabano hadday waa nin rag oo mucallif qayb ka qaadan jiray kadib waxa hadda wax ku dhinta meel leeyahdo baydhow ku dhinta waa gani abwaan muntana baydhow marka magacaas wax ku baxay waa waqtiga subaxa sanadkan sanadku ku aadnay sanadkaas ah sanadkaas wuxuu ahaa qiyaasan sideedan saddex imaan joogay sideedan saddex imaan degay wuxuu ahaa 1993 ayuu ku baxay magaca Wargalo. Waqtigaasa la bixiyey waxaa su-aalahaas hor dhigay Cali Warsame oo ah waaye joog muddo dheer deganaa deegaanka Wargalo. Hagaag, weli waxaan ku jirnaa waxaan joognaa Wargalo, taariikhda Wargalo ayaanu ku jirnaa. Haddii aan soo wareysanay Master Unfe, hadda waxaan la fadhiyaa Cali Warsame oo asana taariikh hore magaalada soo galay. Cali, soo dhow. Waa dhowahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkan aad igala qayb qaateen, waa kaaga mahad celinayaa. Cali, horta hore muddo goormeed timid Wargalo? Waqtigii aan imid waxaan imid aniga halkan qiyaas ahaan anigoo jira 13 sano meelahaas. Adigoo jira 14-13 sano. Aad iyo aad. Magaalada Hotore maqaayado badan leh. Meel aa markii aad timid? Markaan imid meeshaan laba maqaayadood bay lahaayeen. Middaan hadda aan fadhino iyo midda geeska nagu haysa. Aad. Bay ahay. Middaan aan ka shaqo galay ama ku shaqayn jiray. Masha Allah. Aad iyo aad. Waa magaalada maqaayada taariikhda ahayd. Cali, su'aashina kuu badiyo ma rabo. Magaaladan Hotore magac bay leedahay. macno badan inuu ku fadhiisa si aan aaminsanahay magacaas. Magaca Wargalo, qaabku ku baxay, micnuhu ku fadhiyo, siduu ku yimid? Wargalo wuxuu ku yimid horta meeshaan waa la isku dagaalay. Waxaa isku dagaalay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Talyaanigii. Isqabsaday? Halkaan isku dagaalay. Waa gartay. Markay isku dagaalameen, waxaa la sameeyey
وذا هذا البال جسمي ماشى صح ما أنت مركل البلمة يو وذا هذا الكل جسمي نهاية وح ماشى ور بيا هاي ور بيا كتيران بيا هاي ور بيا كتيران بيا كتيران بيا هاي مال وراه بيا كتيران سجل عمله وح مركل لجوا ذا البلمة هنا يكوكل ورقة تان ورتاس بيا كتيران ألو بلمة ها وقرت ولجوا ذا هذا اللي ساس با مركا ورقلو ورتي او بيه بوحي ورتي بيو كجرين آنكو وضا حدلينا ساليو مرساس يوحي اغنو قطة مرك ورقو هاي دي قلو بغضا ورقاس ورقلو كلا قاطع عمر ورقلو ورتي بانكو كلا ورقاتنين ها ساليو ورقلو انو بلالا ورقلو انو بلالا هالكاس ايو مايعك با ها اوكي مغالا داني حي كتير سنتا حيث نقالا هان ما دام عدو انت مددا سلا كنت ميدا عملا اجوكت ام حيث نقالا هان كتير سنتا لقالا واحد كتير سنتا هاي ماشان او مهم كتا هاي حولا حولا كتير سنتا هاي ما شاء الله magaaladaana waxyaalo ay aqaan ku tahay ku gooniya ma jiraan macna golad diimeed waay oo diinta diin ma aytiri diinta diinta golad diimeed waay golad diimeed oo culuma joogta ma ay joogto waay ma sha Allah ma sha Allah aad iyo aad aan waa maasanta qali warsame waan ka imaad xalinaa su'aasha sida xayaahan ama macnaha ama ahaan sharaxaada wanaagsan ay iga siisay boqolkii boqol waan ka imaad xaliniga muqaalkana waxa ka daawanaysiin waa page-ka iyo YouTube-ka Abdul Qadir Wasil إن شاء الله تعالى سيدان يسكسي كلا أيان يدوسو كتبدونا ديغان نذا كلا لا صعد ونكسن